Assalamu alaikum, nuwaadin salaam dhamaan. Waxaan isheega maxaa dhahay barnaamijkiisa cunsurnimo oo ka jirto Sweden waliba qaas aan WM-ka. Meeshan waxaan ku aragnay subhanallah, ya Allah aan ku qoran meeshan oo ujeedin sigsaamada ilmaha. Waxaasaan ku aragnay maalin dhaweed waa iibsaday, anima iibsan gabadha xaaskeeda iibsatay. Soo markii dambe waxay aragtay, waxaan arkay subaxdii sigsaamada oo ku qoran ya Allah. Saasaan hadda maanta meeshaan u imaaday, subxaanallah, cunsurnimo weynaan ka jirta iskalistuna waliba WM qaas aan WM-ka. Waxaan rabnaa in laga daba tago oo meel walba adduunka maxaa ladhahay Sweden meel walba ay ku taal dhinac walba in laga daba tago. Sheekadan waa sheeko oo maxaa ladhahay layaab badan, cunsurnimo weyn waaye oo laga soo horjeedo maxaa ladhahay cunsurnimo oo muslimiinta laga soo horjeedo. Soo marka waxaan u baahanaa in laga daba tago, waa ujeedin waxyaaba layaab badan waa. Marka hala sheer gareeyo dad walba oo maxaa ladhahay muslim ay arrintan arko, hala sheer gareeyo meel walba loo sheer gareeyo. WM-ka iskalistuna waayena meesha aan taaganahay hadda, banaankiisina waa tageynaa, waa duubeynaa ilaa iyo banaanka, ilaa meel walbana waa tageynaa, waa duubeynaa. Xataa waxaan isku dayeynaa inaan ka hadalno barnaamijkan hadda joogan waa haysanaa, joogaana rabaa inaan gado, waa gadanaynaa, waa qaadanaynaa si oo ay noogu noqoto maxaa ladhahay dadka dhan inay u arkaan. Waxaan oo dhan meeshaan helay ayagu waaye, tan fiiri waa kana saan waaye, tanna saas waaye, waa kuwan kulli ayagu waaye ku buuxaan. Marka insha allah khayr ilaah idin siiyo. Marka barnaamijkan barnaamij laga fariisan kara maaha, qof walbo muslim ah hala sheer gareeyo, hala dhigo meel walbo. Soo marka waa la socota waa ujeedin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Yaa lagu dareemayaa? qof walbo Soomaali ha sheer gareeyo.